dadka tahriibta tahriib ah tahriibti aa joojin in ninka shaqada diiday adigana baska meel ku taajiraysa ma madaxa kuga jira meesha ku dhimanaysid waa gaaraysaa markaad gaartid mar baa dhimana insha allah mar baa kuu rajaynaya tahriibtii ala joojinin tahriibta haddaa joojisid sidaad rabtid mahalayso maxaa dhahay meesha waxaa lagu noolay waa shaqo shaqana haddaa lahayn meesha waxba ma jiro meesha waa laisla weynyahay nin walow waa daan ku taagaa nin walow ninkii ku weyn uu dilaaya kuwa tahriiba badda ku dhammaana waa kuwa noolaasha oo jecel oo daanka luu taaga dalkooda u joogi karan habeenii maalan qorin loo dul taagan yahay meel luq ay dhigaya u lahaynin habeenii maalan meyd ay ku istaagayaan kuwa tahriiba badda ay ku dhammaana waa kuwa shaqo jecel iyo noolaashooda noolaa shariira ku jira noolal ku dugun inay ku noolaadaan dalka shisheeyaha marka ay tagaan saad bay u tahriib anigu tahriibta hadda aan ku qorshin meesha waxay ku dhammaato waa maasmaas nindhawsa adiganiyo qaar baan ku rajaynayaa tahriibtii ala joojinin ilaa ku dhiminaysiin cumrigiin waa ku dhammaanaysiin meesha ku dhiminaysa ku gaaraysa socaha jisim qaar baa ku rajaynaya